waa mahad ilaahay wax inu joognaa magaalada dhuusamareeb oo kulankii lagu ballamay ee hore loogu ballamay ee ahaa inuu bilaabmo bisha 15-keeda ayaa loo fadhiyaa halkan. waxaanu u nimid maanta madaxda warbixintaasaanu siinay, waratashiyadii aanu soo fulinay, shaqadeedu halka ay noo marayso, ka baaraandega iyo fikirkayagu halka uu marayo markay noqoto xagga walxulashooyinka kala duwan ee doorasho lagu geli karo. dabcan waxaad ogtihiin dalkan inuu duruufo kala duwan soo maray markay xagga doorashooyinka noqoto. xilliyada qaar waxaa jiri jirtay qofka xildhibaan noqonaya ama doorasho gelaya uu hogaamiya kooxeed magacaabi jiray, xilliyada qaar oday dhaqameed keliya magacaabi jiray, xilligii u dambeeyey 2016-kiina oday dhaqameed iyo 12 qof oo erga ah oo uu soo xulay ayaa xildhibaanka dooranayay. tadawurka qori isu dhiibka ee maalinba wax laga soo gudbayey bay dadka soomaaliyeed soo mareen. maantana tala ayaa taalla miiska, taladaasina madax bay leedahay arrintaa go'aan ka gaadhaysa iyo annagoo farsamo ahaan u yigman hawshan inaanu soo xallino. weliba anigu arrimahan horaan uga soo shaqeeyey, 16-kii baan ka soo shaqeeyey, wax badan ayaanu markaa ka fahamsannahay arrimaha kala duwan ee loo baahan yahay in laysu miisaano. marka 2016-kii iyo 2020-ka sannada intaasoo sannadood baa u dhexeeya, waxaa kaloo u dhexaysa hayaan la doonayo soomaalidu inay gasho oo ay ka guurto wixii hore oo ay meel kale u guurto. meeshaas oo mabaadi'da guud ee hagaysa ay sheegayaan inay noqoto in dadka soomaaliyeed ay fursad u helaan inay u codeeyaan qofkii matayi lahaa siyaasiyan, dadka iyo degaanaduba inay kordhaan oo kobcaan. waa sida dastuurku uu xusayo, himilada la hiigsanayna waa taa. waxaa taa barbar taalla duruufo ku geedaaman dalkeenna iyo xaalada ka jira, amni darri jirta, iyo amuuro fara badanoo loo baahanyay in la tixgeliyo. marka annaga shaqadaydu waxa weeye inaanu isu miisaanno arrimaha kala duwan keenana tala quman. suurtagalnimada hal cod iyo hal qof iyo xaqiiqooyinka sidii loo wajihi lahaa ayaa lanoogu baahanyay inaanu cabir saxa saarno. marka spectrum haddii arrintaa la saaro waa 2016 say looga guuraa 1% loo hiigsadaa, halkee ayaa hayaanka lagu furayaa weeye. waa arrin u baahan taxadir, waa arrin u baahan turaale, waa arrin u baahan deganaanshiyo in lagu eego xalal iyo xulul siyaasiyana loo raadiyo. taa madaxda meesha u fadhida ilaa iyo hadda hordhac ahaan wixii noo qabsoomayna waan la wadaa. waxaa lagu rajo weeyahay in dhowaan madaxdu markay arrimahan ka baaraandegto ay isla meel dhigto hannaan doorasho oo suurtagal ah, xeeriyana higsiga iyo himilada dadka soomaaliyeed. taasi shaqay u baahanaysaa, shaqadii xoogay badan way noo soo qabsoomeen, waxna way dhiman yihiin, oo waxay ku imanaysaa isafgarad iyo wadaxaajood siyaasadeed oo ah ka maantaba halkan loo fadhiyo sidii madaxdu ay ugu ballantay bishii July 2020-keedii. waxaan markaa dadka soomaaliyeed u sheegaa inay ku niyad samaadaan in madaxdoodu ay ka baaraandegayso habka ugu habboon ee doorasho lagu geli karo. doorashooyinka sidoodaba xasaasiyadooday leeyihiin, xeeladahooday leeyihiin, hawlahooday leeyihiin, intaaba iyadoo la dhegeysanaya baa waxaa la rabaa dalkan soomaaliyeed ee dib u soo kabashada ku jira in si quman oo nabdoon oo xasiloon ay doorasho ugu dhacdo. talooyinkaas aanu ku shaqaynaynaa ilaa haddana qorshayaashayada iyo hawshayadu waa mid hordhac ah oo qabyo ah, dhowaanna way soo idlaan doontaa. warbixinta guud marka inahaasaan ku koobayaa taladii dadka waanu ururinay, waanuna ururin doonaa, ka qaybgalkii waanu tixgelinaynaa. hawshuna haatan inahaasay maraysaa ayaamaha soo socdana shirkan waxaanu ku rajo weynahay inuu guulo keeno oo ay hawshu saa inagu soo idlaato insha allahu tacaala. dabcan dee ilaa doorashadu ay qabsoomayso hawl sii soconaysaa jiraysa oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka. marka warbixinta hordhaca ahi ee shirkan inahaas ayay noqonaysaa. kulanka maantuna kulamadii hawleed ee lanoo igmaday mid ka mida buu ahaa oo aanu aan warbixin ku siinayno madaxda heerarka kala duwan ee halkan ku sugan. waa mahadsantiin dhammaantiin.